aamusnaanta. Haddaadan aqoonin adeegsiga aamusnaanta, waxba ma xaqiijin kartid, gaar ahaan dhinaca xikmadda iyo degganaanta. Aamusnaantu waa luuqada dadka xikmadda iyo awoodda u saaxiibka. Aamusku qaabka uu yahay waan ka hadli doonaa, laakiin waxaad sii ogaataa inuusan ahayn midka carada iyo gafuurtuurka ee uu yahay aamuska fikirka iyo firmada wato. Aamusnaanta waxay ku siinaysaa degganaan, xasilooni iyo caqli. Qofka markuu aamusnaado muddo, maskaxdiisa waxay noqonaysaa sidii wax godladay oo kale, waxaa maaxanaya caqligiisa. Aamusnaanta waxaad ka dhaxlaysaa tamar dhinaca fikirka iyo inaad si mugla u fikirto. Markii aad la tacaamulayso howlaha ku soo wajaho, wuxuuna ku siinayaa sugnaan. Waxaa jirin oo eber ah in aad aragto qof caaqila ama xakiima oo hadal badan. Arrinkaas arrin aad arkaysa ma inaad aragto qof caaqila laakiin hadal badan. Luqmaanul Xakiim, oo aan wada maqalnay xikmaddiisa suurad qur'aanka ka mid ahna lagu sheegay, ahna nin Ilaahay xikmad siiyey, dardaarinkii uu bixiyey uu siinayay wiilkiisa, ee inta ka dambaysaba waxaa ka mid ah waqsid fii mashika wahdud min sawtika ina ankara laswaati la sawtu lxamiir, in uu si wanaagsan u socdo uu isjajabinin markuu socdo, wahdud min sawtika codkiisana in uu hoos u dhiga hadalkiisa. Hoos u dhiggaasna waxaa ka imaanaya degganaan iyo aamusnaan. Waxaan ku noolnahay caalam aad u buuq badan baryahan dambe, caalam aamusnaantu ku yartahay, dadka inta badanna xikmaddii ka tageen, oo qofka markuu in badan hadlo waxaa badanaya gafitaankiisa, waxaa badanaya qaladaadkiisa, taasoo dadku ay leeyihiin qofkan waaba doqon. Raggii hore ee wanaagsanaa jiilkii dahabiga ee saxaabada iyo dadkii ka dambeeyey maxay ka dhaheen aamusnaanta? Cali ibn Abi Taalib, aamusnaantu waxay keentaa haybad. Abu Darda oo ah saxaabi sidoo kale wuxuu yidhi, barta aamusnaanta sidaad u barataan hadalka, aamusnaantu waa xikmad weyn. Ahow, mid ku dadaala in uu aamusnaado ka badan inta uu ku dadaalayo in uu hadlo. Tell my baby it'll be another late night. I left work 8 hours after midnight. No breaks, no sleep.